يا محمد دولت عن الإقابات دولت عن سيدان الدولة الواجين وليه دو حكم دهاي علاقات تفكة محمد هاي دولت كوزت هي ألا دولت علاقات كوزت إن إرادوي هي ألا دولت إن الله بربر مرد وآن محمد دهاي إن عود عن شقد إلهي أن الله حين أن موضي محمد بوها إنتهى بارمان كفدرالكا وحق أولي هاي دول كيسا ودول كيسا إن الله لدينا عمرنا بارمان كالأمر حكومة وحايلنا يقوموا بيو إن حكومة أي قبطل أو حل جيدي أي محور آدي وحي كروهي أراك وكردولا وكرسوك يعلمي إذا مدو أيديه مدول با إنه وشيسي وأسق لها لول دالو لبركة الميور كساعد إنه محمد دالو حي ثلاثة دالكا شعب الصومالي عن قعد سنة كسوري يسير نسيه هدي ونسيه لبقوا اللي يطلع أنت أنا أمانين هدي اللي رادوا حلا بلاريا لبقوا إلى وقت شقري كي هدا على بلارا لبقوا اللي يطلع على شقرا وحلا بلاريا دلكو لبقوا إلى وقت هلكو في هلكو سدوا قال لها لبقوا اللي يطلع أنت من أمانين على جا يا شقري الجاي وقولي الصومالي كفر الصومالي علاقات كتير أدي أدي مهم نقطة هاي مدلي أخذ سلام كمان ننسى حد دلال كده كتير ودي قويتي ودي قويتي هو ده هذا اللي هو ده اللي يقول ونصر ونفري أفر سلام أو كده وحد أدي أدي مكفر سلام هنا وحد لكن هنا وحويك كده كده وقويتي كفر الصومالي أدي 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 مكفر سلام ولو أي ترى عدد سياسة دي سدالي لحسن شيخ محمود أو شاقة إنو سوق دبادي أو كودارت وحباك قوان حدنا مدحوينها يا شاكتي إنو قولا ووين كقاري قدبادي وغمهم سنائي أو كودارت فادما شاق عبدالله آذن كالسن تي في مقدشو مدحوينها جمهورية دا فدرالكا سومالي مدنا حسن شيخ محمود تاهي داود يال سيدا داوانيسين وربحين تاس وحا مقالة دا مقدشو نوغسو درتي وريهنا فاضمة الشيخ أو كهالليسي مدحوينها قطبدي أو تشيديي إيو وليبا دادكو فكردها كالدوان إي كاقبان إيادو داد بدن أي شاكتي إن أي آميسيهين إن واح بدن آن إي كاقبسوابين بلنقاتكي مدحوينها هلكا مدحوينها إيو داد بدن إيقونا أي قبان إن واح بدن لبلابي أو إميكا لرميستيريو هدبا عرمها سي واحا أي كساب سيهين إيو سيدا dadka iyo siyaasiinta Soomaalida ay qodobada u arkaan waxaan kula xiriirnay si toos ah isagoo jooga magaalada Nairobi Ra'iisul Wasaaraha hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaana imika musharax u taagan xilka madaxweynenimo doorashooyinka soo socda ee dalka mudane Prime Minister ma maqlaysa markii hore waatahay sida aad maqlaysay ama aad ba la socotid arimaha ku saabsan siyaasada dalka gaar ahaan qodobadii dhawaan uu jeediyay madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kaga hadlay arimo badan oo uu ku sheegay wax badan inuu ka qabtay 4 sano ee la soo dhaafay 6 qodob ee uu hore u ballan qaaday haddaba waxaan jecelahay qodobada inaannu mid mid bal adna aragtidaada iyo fikirkaaga ku weydiiyo wixii uu qabtay madaxweynuhu iyo sida ay aragtidaadu kula tahay midda ugu horeysa hadaan ku weydiiyo xasilinta siyaasada dalka sareenta sharciga iyo dowlad wanaaga iyo amniga madaxweynaha waxa uu sheegay in arinta uu ku guuleystay adigu ma aragtaa salaamay adiga iyo idaacadda kalsoon shaqaalaheeda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo idin dhageysta waa dhab weeye waqtigii waxa la joogaa dee la xisaabin lahaa oo qofku wuxuu qabtay iyo waxa aan uusan qabsoomin laga hadli lahaa madaxweynuhu dee kulliyadu waa sheegay inuu 4 sano kale uu rabo oo 4 sanana uu leeyahay 6 tiir aan waxa qabta darteed xaligu maaragtay xaligu soo celiyo wax lagu doorto amid oo garaabaya isaga kaliya ismaahay dadka cusub oo taa xilalka qabta runtii qofka marka uusan garanayn waxa meesha yaala ama ka horeeya ama shaqada uusan garanayn wuxuu soo qabtaa lix tiir iyo dhowr qodob iyo program soo qabtaa
حكومه كلاه لكن انت بدل ما اوغى وحا كا هوريهي حالاد كجرت ميش marka lixda astir runtii aan waxaan islaayahay waxii noqotay hadal ee aan wax qabad lahayn ee waxa dalin uu ah runtii dawladan waxa soo maray saddex dawladood saddex administration saddex maamulka soo maray ee madaxweynaha uu ku ballan qaaday markii hore in soo qabsi dambe uu jiri doono ee barnaamijka horumar ku magacaabay isagoo filayay inay wada shaqeeyaan afar sano runtii guul bay waxaan lahayd haddii taas ay dhici lahayd bacdama dhaqamada la yaqaano oo u badan in la soo qabsado ee afar sanana ay soo maraan saddex dawladood oo kala duwan marka waxaa ku xigtay statement ka bacdi in la bixiyo barnaamijkii barnaamijka cusub la keenay barnaamijka cusubna uu statement uu sagaal bood uu tambal meel uu joogay haddana uu joogo ee Cumar Cabdishiil hore u soo maray oo madaxweynaha ay siiqaanaan oo haddii wax qabadkiisa ku yidhiin uu garanayo taasi waxay muujinaysaa xasilooni darro siyaasadeed maxaa yeelay sanad walba markii dad cusub yimaadaan dadka cusub runtii waxay ka bilaabaan meel cusub marka ay bartaanna waxaa lagu bedelaa dad kale oo iyagana cusub marka taas lama oran karo madaxweynuhu inuu gaaro xasilooni siyaasadeed taasi waa tan dowladda dhexdeeda ah maamul goboleedyada saas oo kale dagaal wuxuu markiiba ku bilaabay madaxweynaha iyo dowladdiisii Jubbaland oo halkaasuu ku daatay dhiig fara badan kadibna saas west oo koonfur galbeed oo lagu muray saraa lix gobol iyo saddex gobol markii hore madaxweynaha iyo tiimkiisu ay aaminsanaayeen lix gobol iyagoo u diidayay Jubbaland inay noqoto maamul goboleed kadibna ay ku khasbanaadeen inay saddex gobol qaataan tii Jubbaland markii ay xalin waayeen waxaan wada ognahay inay Itoobiya u xalisay yaan ognahay markii ay xalin waayeen siyaasadaas hadda tan socota oo Hiiraan iyo Jubbaland ee shabeelada dhexe saasoo kale weeye waa xalin waayeen buuq siyaasadeed iyo xasilooni darro siyaasadeed iyo halkaas ka dhacay haddana dowladdu intay xalin weyday iyo waxay wakiilatay iigad marka lama oran karo xasilooni siyaasadeed yaa afartii sano madaxweynaha uu fadhiyey dowladdiisu ay soo socoto lama oran karo sayraftiisu waa cadeeyey wuxuu yidhi siyaasadda naga hadlaysan weyna duuban tahay codkiisana waa la hayaa wuxuu yidhi wax walba waa loo qaban karaa cadaalad waa loo qaban karaa ammaanku waa loo qaban karaa siyaasadda nalama qaban karo wuxuuna cadeeyey siyaasadda inuusan waxba ka qaban marka taas waa taas tan amniga oo siyaasadda ku xiran waxaan ognahay allah naxariistay shalay inuu dhintay goobaale jamaal goobaale oo dadkii xamar ka xoreeyey qayb ka ahaa ciidamadii shabaab ka ahaa oo ummadda dhibaateynayay ka hor nin yahay goordan yaa la dilay oo jamaal ahaa waxaa ka horreeyey waxaa kaloo la dilay dhaga badan jamaal dhaga badan intaas waxaa dhaadheer sagaal iyo toban xildhibaan yaa xamar lagu dilay taasna waxay ku tusaysaa amniga magaalada Muqdisho meesha ay taagan tahay waxa intaas dheer madaxweynuhu wuxuu sheegtay oo aan dhegaystay in magaalooyin badan ay qabteen oo ay shabaab ka qabteen iyay sheegteen xitaa waxay ku darsadeen magaalooyin anigu aan markii aan joogay aan wax ka xoreynay xukunkaygii ama maamulkaygii wax ka xoreeyay xitaa ku darsadeen laakiin waxaa cad oo aanan shaki ku jirin in ay dib u lumiyeen magaalooyin badan ay ka mid tahay Jilib Marka, Gandarshe, Danaane, Golweyn, Janaale, Toro, Qoryole, Owdigle, Berhire, Mubarak, Sabiib iyo Caanole, Tuulo Mareer, beertii booliiska oo afgooy u jirta 3 kilomitir waa meesha maxkamadda u ah shabaab u ah Tuulo Leego 3 kilomitir iyadana wax ka yar ayay u fadhiyaan Amisom iyo Yaqbar Weyne marka magaalada waxaa haysta shabaab banaankeedana waxaa haysta ciidamada Amisom iyo dowladda macnaheedu waxay tahay meeshii ay hore u socon lahaayeen oo ay magaalooyin badan qaban lahaayeen intaasaan sheegay gacantooday ka baxday marka haddee taasi hadday u yaqaanaan guul annagu waxaan leenahay waa guuldarro
arinta kale oo de kasareenta in la sareysiyo sharciga in sharcigu sareeyo dalil waxaan u haynaa in madaxweynaha uu ku guuleysan arintaas oo iyo naftii laga gaarnay waxaan u haysanaa madaxweynaha afar sano yaa lagu heshiiyey yaa la doortay afar sano oo uu sharci u haystay mandate u haystay waxay ku dhammaatay 10kii September madaxweynaha hadda sharci kuma joogo madaxweynaha sharci kuma fadhiyo madaxweynaha wuxuu ku fadhiyaba anagu kulli ma naqaano isagana xitaa maaragtay shacabka ma weydiisan in waqtigu ka dhammaaday in power vacuum aan loo baahnayn in dalkii inta ka gaara electionka bisha la qabtay ama laba bilood la qabtay isaguna sii hayo oo ogolaasho kama helin maxaan ku yidhaahdaa shacabka soomaaliyeed baarlamaankii shacabka matalaya naftigoodii inta la hor keenay ma uusan weydiisan sababta uu u rabo in waqti loogu daro laba bilood waa fadhiya hadda madaxweynihii wuxuu sheegtaa inuu madaxweyne yahay laakiin waqtigiisii rasmiga ahaa waxaan ognahay inay ku dhammaatay September 10-keedii waxaa ka horreeyey sanadka hadda lasoo dhaafay August lasoo dhaafay baarlamaankii intay fariisteen iyo waxay soo saareen muushin iyo kasoo saareen madaxweynaha ee ku eedeenaya inuu shuruucdii dalka jabiyey muushin xilka looga qaadayo muushinkaasi meel ku dambeeyey lama yaqaano laakiin waxaan ognahay in baarlamaankii aqlabiyad xoog leh 100 gaaraysa ay keeneen madaxweynaha inuu sharcigii uusan raacin dastuurka uusan raacin taasna waa wax cad weeye marka haddii intaasoo idin ma oran karno saddexdaas arrimood inkastoo dee uu ku cusbaa meesha uusan waxba ka garanayn shaqada meesha taalla dee soo qortay qodobo isaga iyo asxaabtiisii laakiin qodobada inta hadda iga weydiisay hadday noqoto xasiloonida siyaasadeed waa ognahay hadday khallaasa siyaasadeed taagan tahay amniga waa ognahay meesha uu marayo oo taa hadda aan ka sheekeeyey oo magaaladii caasimada ahayd alla markay rabaan ay qarxin karaan tuulooyinkii hore loo qabtay dib u qabsadeen xitaa tuulooyinkaas dhexdooda aanan laskaga dhex gooshi karin marka iyo xamar laskama dhex gooshi karo marka iyo baraw laskama dhex gooshi karo baraw iyo kismaayil laskama dhex gooshi karo joohar iyo buulo berde laskama dhex gooshi karo marka macnaheeda ma garanayo waxa marka laga hadlayo nabadgelyo uu ku faarayo waxa la qabtay aan u garan maayo tan saddexaadna dee in sharcigu sarreeyo oo sharci loo hogaansamo cad buu madaxweynaha ku fadhiyaa waxaan oran karo waxaan sharci ahayn marka sidaxaas arrimood waa tahay mister ra-iisul wasaare farmaajo waa mahadsan tahay arrinta kale ee uu madaxweynuhu leeyahay waxbaan ka qabtay weliba wax fiican baan ka qabtay waxaa ka mid ah soo noolaynta dhaqaalaha dalka adigu sidee u aragtaa arrinkaas arrinkaas waxaan u arkaa runtii inaan waxba laga qaban waxyarba inaan laga qaban maxaa yeelay anagu waa la soconnaa xaaladda dalkii waxaa ka jirta baahi aada u fara badan waxay ugu yeeraan cagabar dhaqaalihii dadkii ma manaha shaqooyin ma jiraan maciishadu dhirkay maraysaa oo dadku ma awoodaan lacag circulation ku jirta ma jirto runtii dadku waxay taagayin meel aad iyo dhib badan dhallinyaradu shaqo ma hayaan jaamacaday kasoo baxaan iskoolada kasoo baxaan wax dowladu diyaarisa ma laha waxaan ognahay ilaa hadda hal kambani oo la yaqaano oo adduunka ah inuusan soomaaliya imaanin warshad in laga dhisin oo dee investment ama maalgelin shisheeye dalka aysan imaanin wax kaliya aan oran karo oo dee yimid oo kambaniya ama shirkada shisheeye ah waa kuwa dekedda jooga oo turkiga ah iyo tan tobori la yidhaahdo oo airport ka shaqaysa iyaguna dee maalgelin lama oran karo waa wax horey u jiray weeye waxay hadda dhiseen maaha dekedda wax ay ka qabtay anugu garan maayo laakiin kulliba dee inay manage gareeyaan kaliyaan ognahay iyo inay shaqo abuureen anugu ma sheegi karo laakiin waxaan xasuusanaa dadkii horey u shaqayn jiray qaarkood xitaa inay shaqooyinka ka tageen oo laga qaaday halkan beli oo weynu la yaqaano oo warshad la oran karo oo dalka timid hadday jirto waa ku khaldana shaqa abuurisna waxaa la oran karaa wixii hore u joogay mooye wax hadda ku
soo biiray ma jiraan haddeesan haddii uu madaxweynaha haddee uusan abuuran maxaa kuraahdaa shaqo abuuris uusan keenin maalgelin aysan imaanin dadkii dhallinyarada shaqolaanay haysato gaajadii ay jirto dee anugu ma garanayo meesha dhaqaalaha uu ka kobcay waa tahay waa weliba waa sii geli doonaa qodobada mid mid laakiin waxaan jecelahay inaan mar dib mar kale ugu noqdo arrintii nabadgelyada waxaad soo hadal qaaday in madaxweynaha dhowaan markii uu xafladda qabsaday uu inuu musharax yahay mar kale ku caddeeyey waxqabadkiisana uu ku sharaxay waxyaabihii uu soo bandhigay ee ku jirtay magaalooyin shabaabka intii uu isagu joogay laga xoreeyey hadalkaaga waxaa ku jiray qaar ka mid a magaalooyinkaas in aan si runa loo sheegin oo laga been sheegay oo waagaagii adiga aad joogtay shabaabka laga xoreeyey haddana la isaga soo darsaday dad badan way isweydiinayaan dib ma noogu celin kartaa hal mar magaalooyinkaas iyo sida madaxweynuhu u sheegay iyo sida ay wax yihiin aniga magaaladii aan dhugaa oo anigu intaan jooga aan xoreenay waxay ahayd garbaharri ay ku darsadeen waxay ku darsadeen maxaan idhaahdaa marka markay ku darsadeen marka waxaa la xoreeyey bishii sideedaad labaatan sideedii 2012kii 2012 taasna waa ku darsadeen waxay ku darsadeen joohar yay ku darsadeen joohar waxaa la xoreeyey diseembar 9keedii 2012kii xukunkii dowladdii la dhisay musaacid madaxda ka ahaa wasaaraha ka ahaa waxay jirtay 10 beri markii la xoreeyey marka kuma qaadan karaan karin waa howl hore u socotay ahayd marka magaalooyin badan yay sheegteen inay iyagu xoreeyeen laakiin waxa ay xoreeyeen anaa kuu sheegaya waxa weeye jidka loo maro marka ilaa baraawe tuulooyinka ku yaalay aan kuu sheegay oo ay ka mid tahay jilib marka gandarshi ay ka mid tahay dhanaan ay ka mid tahay janaal ay ka mid tahay toortoor ay ka mid tahay tuulo mareer ay ka mid tahay intaasna gacantooda waa laga soo celiyey waa 16 magaalo yaa gacantooda laga soo celiyey waxaa ku hartay oo keliya waa tahay maxaa u malaynaysaa mudane ra-iisul wasaare in sidaa loo sharaxo magaalooyin iyaga ka horeeyey dowladda hadda jirta inay sheegtaan oo ay ku darsadaan mise waxay ula jeedeen muddadii dowladda ay dhisneed oo dhan oo shabaabka intii lagala wareegayey miyay ula jeedeen mise iyaga ayaa isku tilmaamaya oo lahaa 4 sano ayaa arrimahan la qabtay waxaan kuu sheegayaa in nabadgelyadii in laga gaabiyey markaan ka soo qaado gobolka gabeel marka laga soo qaado anigu markii aan joogay waxaa xor ahaa oo dowladda gacanteeda ku jiray oo dee itoobiyaanka ay caawinayeen doolar 4 iyaan waxaan ku xoreeyey aniga iyo dowladdeedii iyoaanu amitom nala socon oo aanu itoobiyaan nala socon oo aan kenyati nala socon waxaan ku xoreenay balad xaawo waxaan ku xoreenay luuq waxaan ku xoreenay buurdhoobo waxaan ku xoreenay maxaan ku yidhaahdaa ceelwaaq iyo garbahaari haddii aan sii joogi lahaa 2 ama bil dambana waxaan xoreen lahay meesha yidhaahda baardheere baardheere waxaa la xoreeyey july 22-deedii 2015 last year waa after 5 yaa baardheere la xoreeyey baardheere iyo luuqna waxay isku jiraan wax ka yar 50-60 km ay isku jiraan marka taas waxay kuu sheegaysaa waxa weeye haddii la rabo laga hadlayo nabad haddii laga hadlayo amni iyo in laga adkaado ama lala dagaalo shabaab waxa weeye 5 lama sugo marka xaqiiqda taalo waxa weeye amniga way ka gaabiyeen magaalada muqdisho naftigeedaan gacanta ugu jirin dowladda waa sax jidadku waa maamulaan laakiin guryaha iyo ma maamulaan maxaa yeelay fiiri amniga marka laga hadlaayo qoladan shabaabka ah dagaalkooda qori iyo xabad ma ah waxay ku dagaalaan mabda iyo ideology ku dagaalan marka dowladdu waxaa laga rabay inay kula dagaasho ideology iyo mabda kula dagaasho taasna koob waxay ka bilaabanaysaa shacabka soomaaliyeed inay ku arkaan dowladda inay maslaxa u hayso waxaa la rabaa shacabka inay kula shaqaynayaan ay ku taageersan yihiin yaa kow ah maxaa yeelay waxaa aadaya shabaab waa dhallinyaradeenna caruurteenna wey
marka carurteenii haddaanan la mashquulin oo aan barnaamij loo samaynin oo aanan maskaxda ay shabaab haystaan ay kula daga ay ka qabsanayaan dhalinyarada aanan laga qabsan oo aan loo sheegin in ay waxbartaan, in farsamo loo sameeyo, in nolol loo sameeyo, inay shaqaystaan aan la samaynin oo aan dadka soomaalida ahan la wacyigelin oo aan lagu wacyigelin diinta xun ay isticmaalaan shabaabka inay sameeyan diinta islaamka, taasna laga rabo dowladda iyo culammada inay wada shaqeeyaan. Marka intaasoo idil, anigu waxaan hubaa inaysan dowladdu qaban meelay ka wacyigeliso shacabka. Ma arag wadaadda dowladda la shaqeeya oo arrimaha shabaabka ku naqdinaya, ma arag dad loo turbiyey inay ka shaqeeyaan arrimaha wacyigelinta oo ka wacyigeliya idaacadaha oo shabaabku waxay yihiin khatarada ku dagaalayaan. Anugu ma arag waxaa taagan keliya ay kula dagaalaan shabaabku waa xabad xabad diinaad runtiida xitaa ciidamo tababaran oo nidaamsan oo mushaaradooda qaata oo joogto u qaata dowladdu ma hayso, qalabkii xitaa rasmiga ahdu ma hayso. Waxay dowladdu ku dhisan tahay ama ay ku dagaalaysaa awoodda amison lix bilood hadda mushaar ciidamadeeda may siinin dowladdu. Marka haddii aan haddaadan ciidamadii aan mushaar siinin oo aadan shacabkii soo dhaweysan oo aysan kaala shaqeyn nabadgelyadii, waa tahay mudane ra-iisul wasaare. Arrimaha kale ee madaxweynuhu ka hadlay aadna uu ugu dheeraaday waxaa ka mid a muddadii uu joogay inuu wax ka qabtay nabadaynta iyo dib u heshiisiinta. Adigu taas sidee u aragtaa? Taas naftigeeda way ka gaabiyeen. Wax ay ka qabteen dib u heshiisiinta ma laha. Meeshay wax ka qabteen anigu waa sheegaya, iyo meelaha ay isku dayeen waa inaan sheegno maaha inaan negative noqono. Arrimaha dib u heshiisiinta waxaa ugu dambeeyay hadda gobolladan hadda la wado oo igad loo xilsaaray inay dhisto oo ah Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Reer Hiiraan waxay leeyihiin nabad, waxaan u baahannahay dib u heshiisiin. Dhib badan baa dhacay, dadku isma cawofdooda. Waxaan doonaynaa inaan ka hormarino dib u heshiisiinta. Waxay bilaabeen Hiiraan inay ka hadlaan dib u heshiisiinta September iyo Oktoobartii lasoo dhaafay. Dowladdu haddii ogolaan lahayd dib u heshiisiinta December way dhammaan lahayd. Haddana waxaa dhici lahayd in la haysto maamul goboleed. Mudane Xasan Sheekh iyo dowladdiisii Cumar Cabdishiid iyo Tiko mise waa diideen inay kala shaqeeyaan Hiiraan, inay kala shaqeeyaan dib u heshiisiinta waa diideen. Haddaad dib u heshiisiin helina nabadayn ma hayn kartid. Marka taasaa kugu sahlan oo ku sheegayaa in dowladdu ay ka gaabisay dib u heshiisiinta. Waxaa intaas dheer, Shabeellada Hoose dagaalaa ka dhacay, marka waa lagu dagaalay Jubbada Hoose ama Jubbaland waa lagu dagaalay, Jowhar waa lagu dagaalay, Shabeellada Dhexe, Hiiraan waa lagu dagaalay, Galbuud waa lagu dagaalay, maxaa ku dhahdaa Goobka Midig waa lagu dagaalay. Hadda dagaalaa wax ka socda Waqooyi. Weli ma arag dowladda oo intay isugu yeertay dadkii dhexdhexaadinaysa oo dhaqaale ku bixinaysa. Ilaa hadda ma arag dadka iyagaa kala daalay markii su-aal waayeen iyagaa kala joogay. Laakiin dowladdu effortay ku bixisay ama dhaqaale ku bixisay inaba hayraatee ama juhdi ma jiro. Waa tahay arrimaha kale. Muddadii madaxweynuhu joogay wax laga qabtay sida uu madaxweynuhu sheegay, weliba horumar laga sameeyey dhinacyada soo noolaynta adeegyada bulshada, gaar ahaan iskuullada caruurta in loo diro iyo waxyaabo kale oo ka mid a adeegyada bulshada sida cisbitaallo cusub oo Muqdisho la keenay oo dadku adeegyo casriya ka helayaan. Arrimo badan baa la qabtay afartaas sano sida uu madaxweynuhu sheegay. Marka adigu ma aragtaa horumarkaas in la qabtay? Iyada naftigeeda sidii la rabay wax loogama qaban. Maxayl afar sano way badan tahay, wax badan waa la qaban karay. Markaan kaga bilaabo caafimaadka adigu aad sheegtay, dowladdu ma laha hal isbitaal oo shacabkaas 3 milyan oo xamar degan intay ay tagaan lagu daaweeyo. Qofkii xanuunsada lacagtiisu la baxaa. Isbitaal dowladdu u furan oo qofka tabarta daran ama shacabka Soomaaliyeed ee xamar degan ay tagaan oo free loogu daaweeyo oo dowladdu bixiso ma jiraan. Madaxweynuhu habeen dhaweyd wuxuu ka hadlay in uu dhisay la dhisay ciidan isbitaalkii xoogga
لنسي نشيغي وكدقي مارك اسبتال عصري او حول بدن كسعطوه وحن اوغنا حي قيب تلبسي وقيب تسراكيش والنبي طول قلوية قفكي يقانا يقانا قيبه كالي او لو تلك رقيل مدن مدسنا أدار تاقي ذنكو تاقي صوفيوريا قيب تاس حد حوك احنا اسبتال حوك احنا واسيديد قل الو معلومات كده واحية واسيديد قل أفر قل داود الوهي إلى أفر قل قل داوي إذا ما أفر قل مركا وحلو ترك لو ترك لقل كي بالنبا عسكري أو مو داوي مركا وحلو داوي كرام كسيد عسكري مركا أنت هدي أفر سنة وشجرة مدحوينة وحقب شاه أنا ما قب أفر سنة تنبي إنه سكوت أيه إنه صار مغرض وحين تصدر أو أم شيء جاية قبلك محاكم راح برادر طفكي أوك يا أوك وحي لي سدح أمبالانس يلي وسدح مليون يسدح أمبالانس يلي مركا هدي هديبة أفر سنة وروقة داي وسدح أمبالانس وحان سلايا هاي لعاك تاس انت بوحيكو بحضي وان قياسي كرا موشينو دي الوو ساري ريزو زارياش الزواري يكوا دي كيلا وحاقوكنا هاينا كوا بحضي مركا مليون تاي تول مليون دولار وحان خبا كونتون أمبالانسو إن مقالة حمر لو يوجد كريم ستحراس مليون وقف قف كي يبقى بها اسبتال لو يوجد أما اسبتال لو يوجد سابع أريتو وحبر الشدع أريتو وحبر الشدع مدحوينها هابين رويت وحو شاكتي go to school برغام كي أحا يو شاكت ومرين قاسم أي بلاودي مركا ديبا قف كو وناكسن وشغفي عن قبطي هورت محالو بدلع يا قف كو وناكسن هدو شغف وناكسن هايو لكن برنامج وشكت مدحوينه ويلي بشاغي 3 مليون انه قرشها اها هل سكول يا كدسن جوت سكوله وحنا كدسن هي دغمه حمر جج اورينتيشن خو دغني وحا دغنت 3 عرو دغنت مكا حدي وكدغاي 3 كاس عرو 3 مليون او غران ماي مكا جوت سكول برنامج اها وانا سكول كليا او دولت اي شيغان كارت اني ليدها دولت iskuuladu xamar ku yaala iyo Soomaali ku yaala barnaamij programki go to school la waafashilmay waa halkaas iskuul wax dadu ay sheegan karto waxbarashada waa tahay waxyaabaha kale oo madaxweynuhu ka hadlay meel wanaagsan hadda u maraya waxa kamida midnimada iyo wada jirka iyo sida Soomaali la isugu hayn karo isagoo sheegay inay wax badan qabteen wada hadallo badan xataa la galeen Soomaaliland oo wada hadallo dhowr jeer ay isugu yimaadeen marka adigu ma aragtaa talaabo wanaagsan inay tahay in Soomaaliya midnimadeeda la ilaaliyo Soomaaliya midnimadeedu waa wax wanaagsan waana wax loo baahan in laga shaqeeyo laakiin dowladani waxay ku mashquulshahay khilaafaad dhexdeeda ah intay ka shaqeyn lahayd raadinta midnimada Soomaaliyeed waxay ku mashquulshahay khilaaf dhexdeeda dhaqaale ku bixisay marka waxaan isleeyahay hadda xiriirka Soomaaliland iyo dowladda dhexe ee federaalka ah inuu sii xumaado aaminsanahay inaba hay'ad wax aysan ka shaqeynin meeshii uu soo ka bilaabay in ay hadda ay joogto cilaaqaadkaasi runtii saasaan leeyahay wax ka hagaagay midnimada Soomaaliyeed weliba dib u heshiisiinta Soomaaliland iyo federaalka meeshii uu isagu ka bilaabay taagantay waa tahay qodobada uu madaxweynuhu ka hadlay waxa ugu dambeeyay xiriirka caalamiga dowladda madaxweynaha Xasan Sheekh uu madaxda ka yahay muddadii ay jirtay madaxweynuhu waxa uu sheegay in horumar ballaaran ay sameeyeen sida ka muuqatay filimka documentary-ga madaxweynaha oo shirar badan oo caalami ah ka qayb galaya safarro badan aadaya hawlo badan oo sida uu sheegay qaranku leeyahay soo sameeyay dad badan ay yimaadeen dalka gaar ahaan safiirro safaarado badan laga furay taa ka warran taasi waxaan ku sameynaa hawlaha kribid ah waxaan isleenahay halkaasi waxaa laga sameeyey xoogaa dhaqdhaqaaq ah laakiin dhaqdhaqaaqii la rabay ma aha safaaradaha yimid waxay u yimaadeen Soomaaliya waa dal dalka adduunka ka mid ah meel istraatiijiga ku yaalla
potential leh khayraad badan leh dowladahaasi waa dowlado loo baahan in calaaqaad nala sameeyaan safaradii isagu u galay anigu ma u malayn inay tahay wax miro dhalay ma u malaynaya inay kasoo baxeen waxaa la yidhaahdaa safaradiisu ilaa 90 waa gaaraan 40 sano kharash badan lacag badanna waa ku baxday wax kasoo noqday runtii lama oran karo wax dalka horumarkiisii wax u sameeyey lama oran karo maxaa yeelay dalka investmentii hadduu baxay oo dibad aad waxay ahayd inuu keeno maalgelin inuu keeno mashruucyo badan oo dowladahaasi naga dhaqaalaha fiican ay ballan qaadeen inuu keeno oo laga fuliyo waxay ahayd in iskooladii farsamooyinka gacanta la furo wadamadaas kulli diyaar waxay noola yihiin inay ciidamada nala dhisaan inay ciidamadeena qalabeeyaan inay iskoolo noo dhisaan inay caafimaadyo sameeyaan marka wax un waa sameeyey waxa uu sameeyeyna waxaan odhan karaa hadda shirki ugu dambeeyey igad yaan odhan karaa oo hadda lix berin magaalada u xirnaa airport action lagu qabtay waxaa kasii fiicnaan lahayd 40 sano in laba saddex hotel la dhisay magaalada nabad ay tahay lasoo dhex marsiiyo maxaa ku dhahdaa meelihii lagu shiri lahaa oo waaweyn oo dee maaragtay meelaha isaga u tago oo lagu soo dhaweeyo kale la mid ah in la dhiso yay ahaan lahayd marka waxa keliya oran karaa waxa weeye in ay ku dhiiradeen madaxdaas igab inay ku dhiiradeen airport agteeda inay shirka galaan oo saacadan ay joogaan ay saxeen waayaan yaan oran karaa waxa keliya la qabtay laakiin waxaan aaminsanahay haddii dowladda uu isagu madaxda ka yahay ay ahaan lahayd dowlad 4 sano wada joogta wax badan inay qaban lahaayeen waa tahay mudane ra-iisul wasaare adigoo qadka noogu sii jiri doona waxaan jecelahay qadar yar oo xayeysiisa kadib waa isku soo noqon doonaa innagoo ka hadli doono arrimaha sida hadda doorashada iyo xaalkeedu marayo iyo weliba arrinta ay isku hayaan dowladaha soomaaliya iyo kenya ee ku saabsan badda soomaaliya oo maxkamadeedii ay ka bilaabatay magaalada hague waa mahadsan tahay daawadayaal qadar xayeysiisa kadib waa isku soo noqon doonaa annagoo halkiisa si toosa uga sii wadi doona waraysiga aanu maanta la yeelanayno ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo isla markaana iminka ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo doorashooyinka soo socda haddii allaha awoodda lihii uu ka raalli noqdo mar kale kusoo dhowaada barnaamijka bandhigga innagoo marayna qaybihiisii ugu dambeeyey barnaamijkeenana maanta waxaynu kaga hadlaynay xaaladaha guud ee dalka soomaaliya halka ay marayaan waxaana marti noogu ah ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo iminka ah musharax u taagan xilka madaxweynaha dowladda soomaaliya doorashooyinka soo socda waa tahay mudane farmaajo su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay maadaama aan ka hadalnay qaybihii hore ee barnaamijka madaxweynaha wixii uu sameeyey ama hadalladii uu jeediyey xaflad lagu taageeray oo muqdisho ka dhacday uu kaga hadlayay waxqabadkiisa haddaynu intaa kaga gudubno hadda doorashooyinkii howlahoodii iyo dhaqdhaqaaqyadoodii waxaa moodaa sida ay wararku nagu soo gaarayaan inay socdaan shirkii ugu dambeeyey ee madashana go-aamo laga soo saaray sidee adiga kuula muuqdaan ma isleedahay si wanaagsan bay ku socdaan mise waxay u baahan yihiin baad isleedahay in meelaha qaar laga saxo maadaama aad ka mid tahay musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee dalka hawshaasi runtii waa soo gabagabowday hadda waxaa u eg tahay qof alla qofkii murashaxa oo xildhibaana inuu dee meeshii maamulgoboleedkii kursigiisa yaalay inay aadayaan oo ay horfarisanayaan ergooyinkaas konton iyo kowda ah qofkiiba waxaan ku buurinayaa ergada konton iyo kowda ah dalkan ilaahay wuxuu qadaray in shacabkii aysan codaynin oo xuquuq aysan helin ay ku codayaan oo qofka ay rabaan wadmaan wadbood ama qofkii codkiisa ay noqoto waxay kusoo koobmatay in konton iyo kow qof ay u codeeyaan oo ay matalaan shacabka soomaaliyeed konton iyo kowdaas waxaan ku boorinayaa inay ka fogaadaan musuqmaasuq waxaan ku boorinayaa inay u codeeyaan xildhibaanka isleeyihiin waa xildhibaan wanaagsan
aysan ku dooran qabyaal aysan ku dooran ay ku doortaan inuu yahay qof wanaagsan haddii qof wanaagsan ay keenaan waxa xaqiiqa ah qofkaas wanaagsan dee ma raadinayo laamiisi wax lamid raadin maayo haduu yahay qof wanaagsan marka kontan kowdaas waxaan ku boorinayaa inay u hiiliyaan dalkooda dadkooda inay u hiiliyaan afar sano oo halaaga oo dambe si aan loo marin waa inay qofka ay codka siinayaan inuu yahay qof u qalma qof soomaalinimiisu fiican tahay qof mathali kara iyaga iyo shacabka soomaaliya guud ahaan iyo qaranka soomaaliya mathali kara inuu yahay haddii ay lacag ka qaataan ama laamiisha ay qaataan ogaada ninkaas xildhibaanka ah laftigiisu wuxuu marayaa sida ay sameeyeen oo kale waxa ayna dhali kartaa dowlad xun iyo dhali kartaa marka wax badan ayaa lacaayaa dowladda haddii la keenay dowladda inay kontanto qof ay u codeeyaan xildhibaan maanta gacantiina ku jiraa inaad keentaan dowlad fiican ee waxaan leeyahay qof wanaagsan oo soomaali ah oo daacaddankaas wax soo doorto waa tahay mudane ra-iisul wasaare adigu ma laga yaabaa inaad booqato goobaha xildhibaanada laga soo xulayo xarumaha dowlad goboleedyada oo kale oo hadda shaqadu ay ka bilaabanayso oo xildhibaanadii iyo laga soo xulayo meelo ka mida dalka inaad tagto miyaa laga yaabaa anigu waxaan kusoo abaaranahay inaan imaado muqdisho maalmaha soo socda haduu ilaah yiraahdo maalmo kadibna waxaan aadi doonaa haduu ilaah yiraahdo gobolada guud ahaan meelaha codadka ka socdaan si aan dadka ugu dhiirigeliyo kontan kowdaan ugu dhiirigeliyo inay soo saaraan dad xalaalah oo wanaagsan oo sharafkii soomaaliyeed iyo karaamadii soomaaliyeed soo celiya mustaqbalka soomaaliyeeda ka shaqeeya waa tahay madaxweyne xasan sheekh hadalladii ugu dambeeyey ujeediyey waxa uu weydiistay shacabka soomaaliyeed inay mar kale fursad siiyaan oo dib loo soo doorto marka adigu ma aragtaa in fursaddaa mar kale la siiyo madaxweynaha anigu waxaan arkaa haddii madaxweyne xasan sheekh dib loo soo doorto dalka inuu god sii galaayo maxaa yeelay fursad maa la siiyey afar sano ah afartii sano wuxuu ku dhamaystay inuu bedelo prime ministers ra-iisul wasaarayaashiis inuu bedelo oo sana walba dowlad cusub u keeno inta lixda tiir uu sheegtayna wax uu ka qabtay waxaa ka jira keliya arrinta dhigad ee ku shirtay xamar ee airborka agtiisa yaa la sheegi karaa marka anugu waxaan aaminsanahay inuu ka gabay wixii loo idmaday haddana uu ku fadhiyo waxaa keliya fiiri iyada muhiimka waxay tahay ummaddu waxay ku heshiiyeen dastuur bay ku heshiiyeen waa social contract wey dastuurku wuxuu siiyey afar sano haddii la doorto xasan sheekh uu soo noqdo waxaan u sheegayaa shacabka soomaaliyeed inaan la gelayn one man one vote qofkii codkiisna aan la aadeyn axsaabna aan la aadeynin maxaa yeele waxaa daliil u ah hadda in ay dhaafto waktigiisii oo loogu daray contemporary oo dheeraada marka anigu waxaan qabaa waqti waa la siiyey kama uusan faa'iidaysan ummaddana ugama faa'iidaysan ummadda soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay inay ka dhergsan tahay dowladda waa tahay su-aasha kale ee arrimahan ku saabsan oo ugu dambaysa waxay noqonaysaa guddiga doorashooyinka madaxdoodii guddiga doorashooyinka dadban ayaad nairobi kula kulantay ma kala hadashay musharaxiinta adiga iyo ragga kula midka ah ee xaqa ay ku leeyihiin dowladda iyo ciidanka iyo amnigooda iyo sida ay doorashadu si cadaalada ku dhici karto mise shaki baa kaaga jira in guddigu ay noqon karaan guddi cadaalada dadkan waa dad soomaaliyeed muwaadiniin soomaaliyeed aqoonyahano leh wadaniyiin ah arkaya dalkan dhibka uu marayo iyo afartii sano dhibka uu soo maray hadda iyo intii ka horreysay mas-uuliyad waxaa ka saaran aan gaar ahayn mas-uuliyad guud yaa ka saaran cid uma shaqeeyaan waa madax bannaan yihiin waxayna noo sheegeen inay dhexdhexaad yihiin iyo noo sheegeen waxay noo sheegeen laba arrimood inay xoogka saarayaan process fiican inuu dhaco oo dee dadku arkayaan iyo inuu brosesska noqdo cadaalad iyay noo sheegeen waana ka sugeynaa waxay noqonaysaa in dadkani ay noqdaan dad la xasuusto oo legacy wanaagsan ka taga
dabeytii mudane ra-iisul wasaare adigoo ku mahadsan waqtiga aada siisay magaalada heyg ee waddanka holland waxaa ka soconaya maxkamad u kala garqaadaysa dowladaha soomaaliya iyo kenya oo ku saabsan arrinta badda oo murankeedu uu muddo dheer soo jiitamayay maadaama aad ka mid ahayd madaxdii soomaaliya iminkana aad tahay siyaasi iyo musharax xilka madaxweynenimo inuu qabto u diyaarsan muwaadin soomaaliyeedna ah sidee u aragtaa dacwadda halkaa ka socota iyo labada dowladood waxa ay isku hayaan adoo soo koobaya su-aashaan waxaa fanaanaya inaad weydiinayd cumar cabdirashiid maxaa yeelay meeshaay ka bilaabatay dacwadan isagaa baraamisr ahaa inaad weydiin lahayd xasan sheekh naftigiisa oo haddee cumar cabdirashiid magacaawday oo haddana dacwadan ku jira iyagaa iga qumon inaad maaragtay inay su-aashaan aad weydiiso ay kaaga jawaabaan laakin waxaan kuu sheegayaa dowladda kenya waxay ku andoqonaysaa anagu waxaan galnay isfaham isfahamkaasaan galnay dowladda soomaaliyeed 2009kii 2009kii oo isfahamkii aan seexanay weli waa jiraa waa maalid bay leeyihiin waa jiraa maxkamadda hadda la geeyey uma laha jurisdiction xaq uma laha inay qaado maxaa yeelay dowladda soomaaliyeed yaan ka warhadlaynaa oo horena aan wax ku kala seexnay isfaham haddana dowladda hadda joogta oo madaxweyne xasan sheekh ka yahayna dhowr jeer waa laisku dayay in dib loo soo cusboonaysiiyo wadahadalkii oo comitee la abuuro marka su-aashaas iyaga iga haboon weydiin waa tahay aada iyo aada baad u mahadsan tahay mudane ra-iisul wasaare waqtiga aad na siisay iyo sidaad nooga aqbashay waraysiga aanu kaa qaadnay waa mahadsan tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo toos iigu waramayey skype-ka isagoo jooga magaalada nairobi ee dalka kenya innagoo dhowr arrimood oo xaaladda dalka soomaaliya wax ka weydiinay mudane ra-iisul wasaare waa ku salaamaynaa waa mahadsan tahay daawadayaal barnaamijkii waa naga intaa anigoo nadaara ayaa idinla socodsiinayay sulaymaanna waa noo farsameynaya inta aan mar kale kulmayno sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu